بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس على مفضل وسلامتهم أمد الصوماليات ملك استيجوغان وحن وحسب قدلس مدح ديسا حبني ستاقير ياشي سوحيو هم بلين يان أمد الصوماليات ملك استيجوغان بلدا سوكو أدن كود لوليو أما جولاي وحلقي كوفرت الصومالية كقادة تيحر المدب مسيح تليانيغا سلام مركزنا أهمية وجي لبعض قبل وقوي لحد قبل الصومالية مركا حسب يدل سحو هم بلينا يا رمان ومدة الصومالية هم بليو لحد نصدح سنة كسور كتير رنتي لحد نصدح سنة يعني وحاس صومالي جارتي وحكت ربنا جاري كرتي رنتي صدق سنة يا وفرت سنة كل الصومالي وكلنتي إن كلنتنا وحاسبوا هاي سياسيين تا مانتنا دلك عدة كلا قيبنا يسا عدة كلا حيسا عدة دون يسا ما رحتين لسوء إيمانين وسياسيين شعبك الصومالي مركو حلوب بهاي هاي إن الأرنتاس أد ما رحتي أد كفي كرتان وحل دون يا مانتا إن صدهم سنة كدب ما أفرتن سنة كدب إن صومالي سيدا نتال وحل أقبال كرام ماهن لحنا نيسدح صنع وضما إن أد أغير xornimo haystay ayaa maanta horumar iyo barara ku tallaabsaday aqoontooda cirka gaartay midnimadooda maanta cirka gaartay maanta inaan tobanaan calan aan wadano oo qaar naga midhu ay maaragtay ay goostaan sababta ku kaliftana ay tahay yacni maamul xumo iyo hoggaan xumo iyo maaragtay iyo dhibaato loo geystay deegaankooda marka mana loo geysan keligood ee guud ahaan soomaaliya ku dhacday marka lixdan iyo saddex sano inta badan luntay maanta wax yaran kusoo celi karnaa haddaan midowno haddaan maaragtay dowlad xoog badana noqono haddaan isku sawirno haddaan isku tanaasulno haddaan gacanka hadalka joojino haddaan wada hadalka xoogga saarno haddaan waxbarashada xoogga saarno horumarinta dhaqaale haddaan xoogga saarno marka xisbiga daldhis asoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed inay midoobaan inay kala qoqobka iska dhaafaan siyaasiyiinta inay xakameeyaan siyaasigu marna marka wax ka maqan yihiinna cid kasta oo dan ku gaari karo ayuu wuxuu leeyahay maaragtay kaalaya yaa reer hebelehe yaa reer deegaankaasahay maalintii oo xukunka uu helana haddana siduu ku haysan karo unbau maaragtay nooc kastaytay la gelayaa laakiin bulshada rayidka culummada dhallinyarada dumarka odayaasha dhaqanka dadkaasa waxaa loo baahayaa siyaasiyiinta inay xakameeyaan marka fadlan shacabka soomaaliyeed waxaan idinka codsanaynaa oo xisbiga dalis idinka codsanayaa inaad xakameysaan siyaasiyiinta inaan dalkan maaragtay uusan gadaal u laaban dadka qabyaaladii iyo rafaadkii ummadda inuu celiyaan raba ilaahay ka qabtaan leenahay cidda hadda xukunka haysa hadday maaragtay madaxweyne federaal ahaan lahayd madaxweyne dowlad goboleed hadday ahaan lahayd mid guddoomiye gobol hadduu ahaan lahaa dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay xukunka ay hayaan inay ilaahay uga baqaan ummaddooda inay uga shaqeeyaan danta guud midda gaarka ah ee ka imaan karta sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inshaa allahu shanta sano soo socoto dad maaragtay inay dalkan isbeddel weyn uu sameeyo dowladda federaalkana isbeddelis wuxuu ugu baaqayaa in doorasho qof iyo cod sida ugu dhaqsiya badan loo sameeyo dib u heshiisiin laga sameeyo jubbaland heer shabeelle sidoo kaleeto puntland waxaa loo baahan yahay iyadana dib u heshiisiin siyaasadeed soomaaliland waxaa loo baahan yahay inay dalka ay dib ugu soo laabato oo dal la wada leeyahay iyo dad la wada leeyahay inaan ka wada shaqeyno insha allahu habal iyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.